waa salaamantihiin magaceegu waa casiisa videogan waa kii saddexaad ee talaalka covid markaan ka hadleyna talaalka waxaan ognahay inay dad badan ka qabaan walwal talaalka covid- waa safh wuxuuna kaa ilaalin karaa inay jiradu kugu dhaacdo taas waxaa noo cadeeyay hay-adda dowladda oo qaabilsan kontaroolka caafimaadka iyo daryeelka oo magaceeda lagu soo gaabiyo m hr a haddii aad uur leedahay ama aad qabto alergis khatar ah waa inaad la tashato dakhtarkaaga laakiin waxay u badan tahay in uo kugula taliyo inaad istalaasho sidoo kale waxaa loo ogolyahay qofka nuujinaysa inay istalaasho biijoogan waxaan uga hadlaynaa laba arrimood tan hore yaa sameeyey talaalka iyo tan labaad oo ah talaalka ma lagu deg degay samayskiisa marka yaa sameeyey talaala cilmi baarista talaalka oxford waxaa sameysay jaamacadda oxford talaalkana waxaa sameeyey shirkadda astrazeneca dhaqaalaha lagu bixiyey waxaa ka qayb qaatay hay-ado kala duwan oo ay ku jirta dowladda taas waxay cadeynaysaa in talaalkan tijaabooyin baaris iyo e kormeero badan la mariyay sidoo kalena talaalka fiser hay-adaasm hra oo ah hay-adda caafimaadka iyo dharyeelka oo aan horey usoo sheegnay ayaa ogolaatay in la qaadan karo talaalka fiser wuxuuna isticmaalaa m r n a ama messenger r n a oo aan uga hadli doono vidoogan qaybtiisa dambe haddaan usoo noqno so-aashii ahayd ma lagu deg degay talaalka samaynstiisa waxaan ognahay inay dad badan shaki ka qabaan talaaladan ugu horeyn talaaladu waxay qaadan jireen bilo si loo ogolaado kadibna sanada si loo soo saaro ama loo sameeyo laakiin hadda arintu sidaas ma ahan waayo koronavirus waa jirooyin badan oo kala duwan oo talaaladoodana lagu mashquulsanaa sameyntooda muddo toddoboiyo toban sano ah marka aqoontaas iyo khibraddaas ayaa lagu isticmaalay si loo soo saaro talaaladan cusub haddaba talaalkan baahida dheg dheg ah oo loo qabay darteeda ayaa keentay inay dad badan si wada jir ah ugu wada shaqeeyaan oo ay horumariyaan marxaaladihii talaalka sidaas talaalku meeshii oo sanado ka qadn jiray ka qaatay bilo yar markaan ka hadleyna talaalka fiser dad badan ayaa ka shakisan waxa uu yahay hadii u bedeli doono d nwaxa kujirwaxlaaam rn am waxaas ayaa jir lagu duraa jirka qofka markaas waxay galaysaa unugyada jirka kuwaas uo soo saaraya qayb virus ka mid ah oon wax khatar lahayn kadib jirka ayaa aqoonsanaya qaybta viruska kamid ahayd inay taa wax aan jirka ka mid ahayn oo ku cusub markaas ayuu jirka difaac gelayaa oo uu sameynaa wax la yidhaahdo antibodis jirka wuxuu isticmaala antibodis in uu garto oo la dagaalamo viruska haddii uu kugu rhaco sidaas ayuuna jirka isaga dhifaacaa viruska m r n a wuxuu ku milmaa saacada yar gudahooda mana gelayo qaybta unugyada oo d n a da ku jirto mana bedelayo d n a da